hogayaha xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee xisbiga mucaaradka ee wadani cali cantar oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay hoyga uu ka degan yahay magaalada hargeysa ee caasimada dalka somalilan ayaa waxa uu sheegay in markab ay saarnaayeen xoolo laga dhoofiyey dekedda magaalada berbera uu weli ku xayiran yahay dekedda magaalada jidda ee boqortooyada waddanka sacuudi arabiya kaasi oo ay xukuumadda somalilan hore u sheegtay in la sii daayey. Waxaa jirtay oo waayadan baa ka warhaysan in xoolihii noolaa ee aynu diri jirnay, aynu sacuudiga u diri jirnay, weliba mooshinkan xajka oo ah mooshinka keliya inoogu qaalisan ee aynu xoolaheenna dirno, inta kalena ay naga xidheenba in isaga laftiisii carqalad la geliyey, carqaladaasina ay gaadhay meel iminka markabkii ugu horreeyey ee 20,000 ahaa. Waxaa maqsheen dhowr jeer oo kala jaada oo mar la leeyay waa la sii daayey, haddana lama sii deyn, haddana waa la fasaxay, lama fasaxin. Waxaasay jiraan ilaa iminka warar badan oo xoogo badan markaanu qaadnay, ilaa iminkada ay saacadda aynu joogno, haddaan saacada ka hor la sii deyn, weli sidiisi buu u saaran yahay xoolihii. Xoolihii kulayl dhaaf weeye meeshu, dhimashay bilaabeen. Waxay bilaabeen haddii albanka isleeyay inay waxba cuni waayaan, waa loo saaraa wixii calaf ahaana waa loo saaraa markabka, biyana waa la siiyaa. Laakiin kuma filna ee waa xoolo xidhan, waana xoolo daltabiya ku dhacayso oo aan xeebta intaa leeg, kulaylka intaa leeg aan u adkaysan karayn. Maadaama ay dhimasho bilaabeen, waxaad moodaa in lagu hirdamayo oo ay ku hirdamayso Soomaaliya iyo Somalilan iyo niman carab ah oo iyaga laftoodu dagaalka dhinacooda kaga jira oo ku hirdamaya si ay u qaadan lahaayeen xoolaheenna oo ay kooto ugu haysan lahaayeen. Waa maqasheen warqadaha jira, maxaa hayday la leeyahay health certificate koodi waa inuu ahaadaa xamar, waa in xamar laga soo qaataa warqada dhaqaaqa, taasoo aynu iniguna diidnay Soomaalilan ahaan. Xoolahaas dad baa leh, way dayacmeen, inagaa lahayn waa inaynu ka daba tagnaa, waa inaynu baadhnaa, waa inaynu u halgannaa. Xukuumaddeenna waxa maqlaysay maal dhaweyto inay shir jaraayinta isugu yeedhay, ay mahadnaqaysay oo lahayd markabkaa waa la sii daayay. Waxaa laale wax ka jira, duco kama jiro, doo kama jiro, waayo sababtoo ah ma ay ka shaqayn, iskuma xilqaamin in ay u tafaxaytaan sidii geed dheer iyo geed gaanba ay ugu fuuli lahaayeen xoolahaas sidii ay u sii deyn lahaayeen. Waxa weeye nolosheenoo dhan waxay ku xidhan tahay oo aynu ka helnaa hard currency waa xoolaha aynu dirayno. Xoolihii dad baa lahaa, dadkii looma halgamin. Waxa u halgami waayena waxa weeye xukuumaddeen. Xukuumaddeen waa taa riyaaqa goonida ah, intii durbaan iska tunto odhanaysa waa la sii daayay xoolihii. Waanu mahadnaqaynaa ciddii ka shaqaysay, Soomaalilan baa ka shaqaysay, dad halkaa inoo jooga saa sababa ka shaqeeyey, way jiraan dad shaqeeyey, laakiin wax lagu guuleystay ma jirto. Midna waxaan leeyahay Soomaaliya, wanka madaxa madowle laguma ciyaaro, lagumana ciyaari jirin dowladihii hore. Waxa weeye waxa keliyaha aynu leenahay ee Ilaahay hibada inoo siiyey, haybada inoo siiyey, waa wanka madaxa madowle. Wuuna inaga dhexeeyaa Soomaali meesha ay joogtaba, wanka madaxa madowle wuu joogaa. Meel aan Soomaali lahayn ma joogo. Wankii waxaa loo soo qaatay in isagii wax tar looma sameeyo, ceel looma qodo, barkado looma sameeyo, ama koonfur ha noqoto, ama Soomaalilaanteena ha noqoto, wax Ilaahay roobkaa uu siiyo mooyaane wax kale oo loo qabtaa ma jirtay. Awowyadan sideenu ka soo gaadhnay baa gafanaha iyo takarti iyo wax waliba ugu dhegsan yahay, lagama shaqeeyo, wax horumara oo loo sameeyey ma jirto. Halkii awowyadan joogi jiray buu neefka weli joogaa. Dayac buu inagu qabaa, dhibaato inagu qabaa, uma halganno, waxba uma samayno. Reerihii xoolaha haysan jiro dhan imika wey waxay fadhiisteen tuulooyinka oo bacab miidhan baa ku aragteen tuulooyinka oo dada. Dadkaasi waxay doonayaan restocking, wax u sameeya, wax dub u xooleeya. Waa xoolaha loo jirjiray berigii hore, laakiin dadkii iyo xoolihii baa imika kala batay. Dabeetana dubbaa qofka loo xooleyn jiray si uu uga soo kabto wixii gaadhay abaarihii. Waxa weeye oo aan maanta halkan idinku yeedhay war Soomaalilan way hakratay neefkii xoolaha ahaa sidii ay uga shaqayn lahayd. Waxaa ka shaqaystay oo inaga xidhay tuug dhexe
ayaa xidhow waraaqo soo qaadatay oo kooto ku qaadanaysay warqadda lafteeda iibahayd calaan neef intaa loo saarayay. Wasiir xamar joogaa wuxuu doonayaa inuu $1 ka helo inay prime ministerkooda madaxweynahooda waa wax xidhiidhahoo isdaba socda, sida xajka oo kale. Dadkii xajka ee lacagta laga guraayay ayay xoolihiina noqdeen in laysu saaro berhed, in loo saaro $1 ba hebel leeyahay, $1 hebel baa leh. Dalkii wax Soomaaliland u socdaa ma jirto. Waa xariir koosaariya sidoo kale Farxaan Yuusuf Kaaxnuug, Telefishinka Star, Hargeysa.